حرون عافيماد او لوگو مقع دريداد في سطورو بيسانتا ايا لغا دافوري مقالا دا هرگيسا وحانا دافور کا مناسبة دان کسو غيب غلي نخاتير مسوليين مدن ايو مرچرف کلدوان دافور کا مناسبة دان نوحا حدا لكا چيدية دكتر حمز عمر مامولاها حرون تا داد ايو سيدو کل دكتر احمد سعيد علي داد ان حديان حرون تا تلمامي دا کسي ايو سرفزيس كي قباتو وحا كميدا qaybaha xanuunada la xiriira neerfaha sida faaligo kale ama baa dadka xubnuhu istaageen jidka oo kale inaannu u sameyno inuu qofku dib u helo yaani xubnihii istaagee ka shaqaysiintooda een qaybaha labaad oo qabta waxa kamid ah xanuunaha ka imaada qaybaha lafaha iyo murqaha iyo xubnaha xidmaya jidka marka qaybaha soo kale waxaan u sameynaa adeegyada sida exercise ama inaannu u sameyno jimicsiin xubnihii oo kale si shaqadii soo celiyaan anagu isticmaalayna hab manual ah oo gacanta laga sameeyo iyo qayb electric therapy ah oo aanu qalab ku apply gareynayno smart ah at the same moment waxa kale oo qabano waxa kamida qaybti dadka waaweyn oo kale dadka xanuunada waaweyn la jeefa guryaha inaanu exercise gareyno adeegyada caafimaad ee aanu qabano marka laga yimaado inta waxa kamida ciyaartoyada kale inaanu sameeyno clearance u sameeyno ciyaartoygu intaanu gelin garoonka ku ciyaarayo kale inaanu sii eegno cardiac stress testkiisa inaanu sababkiisa kale check gareyno iyo inta muddo uu ku jiri karo oo hawada qaadan karo inta uu kubada ciyaarayo runtii physiotherapy-gu waa qayb science-ka kamida waxa weeye sida dhaqtarnimada loo barto ayuu baana loo bartaa dadkiina Soomaalinta badan daaweynta wuxuu yaqaanin kiniin iyo irbada la qaatoon laakiin tanina waa nooc daaweynta kamida وانا قيب آدو مهيما سببها اوغو بدن نغو دليا ميشا وحا كميدا ان بدن ما كشاكي سنانيا دكتر توكي وحا كميدا قف باد قلينو سمينيسا قف كي قلين مرك لو سمين مروقي سي لچاحو وحا لغا يابا ان باورك مروقي سي سلمو هادو هادا دوو كستسي سو مروقي باوركي سي مصو نقوني لكي وحو باهاي هاي اللو سمية اكسسايس جميعسي فيسي تربي ساسو كلا لوغو سبايو intaasi kadibna waxa hadalka iska daba qaatay dhaqaatiirti iyo masuuliyiinti kala duwanaa ee munaasabada ka soo qayb gashay occasion kan joogna waa physiotherapy waa qayb kamid ah caafimaadka laga bilaabo dhaqtarka ilaa clinicalka meesha jooga hadii aanu garanayn daryeelka caafimaadka waxa wada socda ma gaaraan xubnahan shaqada iyo socodka kama maarmaan jimicsi af Soomaali bay noqonaysaa ama physiotherapy waxaanad daweyntii jirka ama daweyntii afar qaybood umaan ugu qaybin karaa hadaan idhaahdo halkan maanta een alaabta taala xanuunada dadka lafaha iyo murqaha ka buka waa baahi aad ugu qabaan dadka neerfaha ka buka waa baahi ay u qabaan dadka sambabadu xanuunayaan waa baahi ay u qabaan inay jimicsiga loo sameeyo iyo dadka wadnaha ee had iyo jeer iyaguna rehabilitation-ka u baahan xanuunada wadna xanuunka leh iyaguna u baahan yihiin intaa waxa dheer shaqada sportiga oo inagu yarayd in aynu xitaa garano xaruntan waxa ay xarun aad loogu baahnaa siiba maadaama dulkeena ay ku soo badanayaan minka ciyaari nooca kala duwanaa maxaa haday iyo dadkii waaweynaa ee dhaawacyada qabay marka dhaawacyada markiinu ka hadlayno ama traumadu waa waxa ugu badan wadankeena marka la eegayo emergency-ga yimaada taasoo ka dhigaysa in dalkani aad ugu baahan yihiin waa maxamed andar MMTV hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7